hannaanka maamulka maaliyadda qaranka maxaa ka qaldan in dowlad waxa jahaa wareer badan ay ka taagnaa maamulka maaliyadda qaranka hadaba telefishinka caalamiga Star TV waxa uu dabagal joogtaa ku sameyn doonaa arintaasi balse aan farta ugu fiiqno barta asartu ka qulunsan tahay waxaan raacda ku sameyn doonaa raadka maaliyadda qaranka waxaana hadii rabbi xukumaan duc walba ka istaagi doonaa hay'adaha qaranka uga wakiilka ah maamulka maaliyadda qaranka kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda golaha wakiilada xafiiska xisaabaadka hanti dhowrka qaranka banka dhexe gudida qadaraasyada qaranka dheelitirka awoodaha wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka hay'adaha qaranka hawshan u qaabilsan oo iyadana dabac badani ku jiro ayaan iyana inta taxanaheenani socdo wax ka iftiimin doonaa balse aan ku horeeyay ismaandhaafka hay'adaha dowladda ee ku saabsan arrinta maamulka maaliyadda qaranka waa kan xildhibaan ka tirsan gudida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland oo sheegay in 80 milyan oo deyn ah lagu leeyahay qaranka Soomaaliland waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba in yar haddaan hoos ugu daadego waxa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta deyn dhan 80 milyan oo doolar ay kala wareegtay xukuumaddii hore oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tagay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteed geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland mudane Sacad Cali Shira ayaa isna war ka soo horjeeda baahiyay waxana uu yidhi anay saxaafadana hornimay oo ahayd runtii intaas inaan ka sheegno ayaa maxay leedahay xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirin waxyaabo aan jirinna waxaa ka mid ah arrinka 80 milyan oo doolar ee lagu leeyahay oo maanta aanba bangiga dunida amba baanan kala amba dadada jinabi haba yaraatay maba jiro wali waxaan ku jirnaa jahwareerka maamulka maaliyadda qaranka waxaana dhawaan la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsan kuwaasi oo lunsi qaran lagu soo eedeeyay oo hanti dhowrka qaranku amray in la soo qabto saraakiishii eedaha musuqmaasuq loo haystay oo qaar ka mid a damaanad lagu sii daayay ayuu xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliland xaaraantinimiyey sii deyntooda waxaana uu yidhi qaar way jiraan damaanadtaasi lagu sii daayay anagu xeerkaas baan runtii dabaqayna xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hantilusiga qaranka hantida qaranka marka ma le damaanad xeerku wuxuu dhigayaa inaanay damaanad lahayn inaanay iibe inaanay lahayn marka maxkamaduhu inay waan kaga soo horjeednaa abiil baanu ka qaadanaa maxkamadda gobol racfaan ilaa tasarams la galaa meel ay ku taallo damaanad in la siiya ma jirto waa arrin aanu aad iyo aad rule of law marka laga hadlayo oo ah in garsoorku aanay gacanta sharciga ku filin sida ay doonaan discretionary power of the judge ayaa jirta wax la yidhaah powerku discretionary wuxuu leeyahay maxkamaduhu inay dabaxaan sharciga awoodna waxay ku leeyihiin cadeymaha wixii loo keeno keliya in ay ciqaabtaasi hadba miisaankaasi weydka ay leedahay inay ku hogaamiyaan oo ciqaabta ku saleeyaan laakiinse ma leh xeer yaalla inay ka sarreeyaan ma leh xeer qoran inay faylet karayaan iyagu iyagu kuwii xeerka dhowri lahaa weeye kuwii ilaalin lahaa weeye xafiiska xildhibaantuna wuxuu mas-uul uga yahay qaranka ilaalinta shuruucda dalka shaqadan dabagalka iyo dhowrista hantida qaranka oo hanti dhowrku uu igman yahay ayaa wax ka weydiinay dadweynaha Hargeysa bal sida ay u arkaan waxayna yidhaahdeen musuqmaasuqa haddaynaan iska qaban aqoonsi heli mayno dowladnimo heli mayno dowladnimo laynoo arki maayo layna gargaari maayo dunidu waxay u arkaysaa dad tuuga ah ayay noqona jamhuuriyad tuuga ah haddaynaan iska qaban tuugada diidaa riyaale ilaa tan muuse uu haysto musuqmaasuqu waa wax dhacayay oo wax jiray laakiin tan waxay ka duwantahay waa markii koowaad ee madaxweyne qaranka ummadda ay igmatay uu soo qabto dad musuqmaasuq sameeyay taas horta waxa weyn madaxweyne ku amaani maayo waa mid loo igmaday waana shaqo wadanka u hayay una gudii hawshiisa ugu dambeyntiina aqoonyahan ku xeel dheer xisaabaadka iyo maamulka ayaanu aqoon ahaan wax ka weydiinay hanaanka maamulka ee maaliyadda qaranku sidoo u shaqeeyo wadanka dhaqaalihiisa horta kow ama wadanka Soomaaliland marka la yiraahdo wuxuu ka bilaabmaa waxa weeye waa miisaaniyadda qaranka ee sanad walba la ansixiyo waxaa ka maqan oo sababa in had iyo jeer hantida qaranka si dhib yar loo lunsado waxaa sababa nidaamada xisaabaadka ee caalamiga ahaa
oo aan wadankeena ka shaqeynin waa xadhan oo xisaabaadka ku jiri lahayd oo la yiraahdo procurement department oo iyadana sidaas leh kama qal meesha een waxa kale oo sahlay imika tusaale ahaan marka sanadkii la baaskareenay miisaaniyadda qaranka 2018kii uu soo dhamaaday 2019kii la soo gaaray waxa weeyaan dawladda dhexe waxay soo diyaarisay oo ay soo qortay kharashka ay ku shaqeyn lahayd sanadka cusub ee 2019ka waxa muhiimadda koobaad ay tahay ama mas'uuliyadda koobaad ay saarato ciidan saxinaysa muxuu ahaa miisaaniyadda qaranka oo ah baarlamaankii inay horta hubsadaan oo ay meesha muxuu ahaa timaado xisaab xilka sanadkii hore lacagtii kharashkii ay dawladdu isticmaashay halkuu ku dambeeyay lacagtu halkii loogu talagalay ma martay iyada oo ay xisaab xilkaasi meesha yaalo oo baarlamaanku ka naqshooday oo muxuu ahaa la isla eegay halkii loogu talagalay in la mariyay xisaabtii ama lacagtii la mariyay in la ansixiyo kharashka ay dawladdu ku shaqeyn doonto sanadka 2019ka waxa weeyaan gaari baan ugu talagalay inaan soo iibsado sanadkan oo igu jirta muxuu ahaa miisaaniyadeeda waxa weeyaan gaarigii marka dawladda laga yimiday wal isla wada la qaala kota kuna doorba gaariga Land Cruiserka loo xisaabiya halka marka suuq aan ugu iibsaday $15,000 la iga siiyo waxyaabaha logika ah taa ayaan muxuu ahaa meesha aan qabalin waxa weeye haddii aan la ilaalin oo aan nidaam sax la marinin muxuu ahaa maamulka maaliyadda qaranku talaabo hore u qaadimayno xariir maxamed koosaar star tv hargeysa